aad iyo aad iyo aad baan u dareemaynaa dhib baaxad leh inuu ka jiro magaalada. Annagoon shidaalba u soconnin waxaanu weynaa meel aan marro oon ka marro bajaajka ama baabuurta ku jirta guyuga. Shidaal la'aanta baahsan ee ka jirta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, inkastoo meelo badan oo deegaanka ka mid ah uu si xoog leh u saameeyey, haddana waxaa ka mid ah shidaal la'aanta kuba ee ku dhacday bugawaarida iyo sidoo kale adeegga mooto bajaajka oo inta badan laga isticmaalo magaalada Jigjiga. Aad iyo aad iyo aad baan u dareemaynaa dhib baaxad leh inuu ka jiro magaalada. Annagoon shidaalba u soconnin waxaanu weynaa meel aan marro oon ka marro bajaajka ama baabuurta ku jirta guyuga. Beri hore waxaa la yaqaanay keliya inay baabuurta benziinka iyo bajaajda uu dhib ka jira Itoobiya, laakiin iminka dhib ka badan wuxuu noqday baabuurta dhaadheereed ee xambuulka ahayd oo wadooyinka meel ka soo marto kaalinta la yidhaahdo waxaa ka jira, shidaal baa ka jira. Arrintan waxaan u baahannahay, dhibkeedu waa dhib muuqda oo cid laga qarimaayo mas-uul iyo oo mas-uuliga yahay toona laga qarimaayo waa arrin muuqata. Waxaan u baahannahay xalkeeda inay dadka mas-uuliyiintii ay wax ka qabtaan. Ta kale isweydiintani waxay tahay shidaalka waayitaankiisu Itoobiya waan la soo noolayn oo inuu shidaalka marar fara badan uu yaraado ama la waayo. Dhibka soo kordhay wuxuu yahay si hordhac la'aana isbeddelka qiimaha ku imanaya sicir bararka ku imanaya shidaalka. Shalay anagoo guyuga ku jira baabuura leenahay noogu jirto ayuu qiimihii aan ugu dhiibnay darawaliinta inay ku soo shubtaan shidaalka ayaa waxba u geyn weyday oo 10 birbaashad keliya biirtay oo 41 bay noqotay, halkuu litr ka ahaa 30 ka ahaa. Marka dhibkani waa dhib ay kolley dawladdu dhinaca ku hayso, laakiin waxaan leenahay xalka way la raagtay dawladdu ama federaal ha noqoto. Muxuu salka ku hayaa baalada sixirkan inuu maalinba maalin ka dambeysa kor usii socdo iyo shidaalka sidoo kale? Kolley horta dhaqaalaha oo dalka dhaawacan baa laga yaabaa inay lug ku leedahay shidaalkan. Waxaan ognahay Itoobiya shidaalka way ka wada shidaal jabantay adduunka oo dhan. Shidaalka Itoobiya way kabtaa oo dawladda ayaa xambaarsanaan jirtay bulshada nolosheeda, oo dawladda dhexe ayaa kabta shidaalka kootooyinka ama qaybaha loo qoondeeyo deegaanada. Deegaankeena dhib baa ka jira, marar fara badan cabasho wax ka jiraan shidaalka in loo gudbiyo Soomaaliya iyo meelo kale oo toos lanoo dhaafiyo. Laakiin ama tiiha ku lug lahaato ama kootada lanagu yareeya ha noqoto ama Itoobiya dhaqaaleheeda wax ka dhilmaan ha noqoto, annaga waxaan u baahannahay haddaan bulshadiinnahay inaanu xal helo. Sidani xal maaha, saaka muddo saacad ka badan ama ku dhow saacad agaheeda ah ayaan ku jiray kuyuu aan ku qasbanahay oona shidaal ka rabin. Meeshaan soo galay ayaa noqotay meel baabuurta waaweyni ay kuyuu kaga jirto. Waan ku xandhibnay xagoodii xag dambe dhanna waan uga bixi waayey. Waxaan leeyahay dalka laga soo gaaro sidan cidda xalku gacanta ugu jira xalka waxaa ka qabato. Siyaad Heer Sare, Telefishinka CBA, Jigjiga.